war-saxaafadeedkaygu wuxuu daaran yahay loolanka golaha shir guddoonka wakiilada oo meel aad iyo aad u guracan aniga aragtideeda ila maraya is-irin ah. Haddaad oday dalkan la xajecle ayaa u haya tahay, maanta inaad erey ka tiraahdo waa kugu waajib. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa talada ugu munaasabsan inuu igu haadiyo, ayaan ka baryayaa ugu munaasabsan. Inkasta oo uu dastuurkeennu qeexayo in qarannimada Soomaaliland ku taagan tahay saddex dhardhaar oo kala madax bannaan, haddana golaha wakiilada oo metelaya dhammaan muwaadiniinta waa hay-adda ugu miisaanka culus wey. Maadaama oo ay tahay tan loo igmaday dejinta iyo dabagalka shuruucda dalka, kana mas-uul tahay jaangoynta iyo habsami u socodka miisaaniyadda iyo guud ahaan hantida ummadda, sidoo kalena ansixista iyo hagista siyaasadda qaran, halka ay labada gole ee kale sida fulinta iyo garsoorku u xilsaaran yihiin dhaqangelinta shuruucda dejisan. Horumarka ummadeed waxaa buddhig u ah gole garanaya xilkiisa. Nasiib darrasi, intii ay Soomaaliland jirtay kaalintiisu may dhaliil la'ayn, waxaana loo tirinayaa tayadoodoo hoosaysay xildhibaanada iyo faragelinta xukuumadihii kala dambeeyey ee golahan ka dhigay fadhiid hoos yimaada iyaga, taasoo dhiirigelisay in awoodda dalku ku ururto gacan keliya. Tan iyo intii golihii ugu horreeyey ee ka dhashay dastuurka Soomaaliland, markasta madaxweynuhu waxa uu culays saaray, mararka qaarkoodna ciddiyo ku dirir gaaraysay, inuu gacanta ku dhigo shir guddoonka golaha si uu danihiisa u marsado. Doorashadan ugu dambeysay oo ay ka muuqatay kornimo iyo wacyiga shacbiga oo koray, waxaa ka soo baxday natiijo aad loogu hanweeyay, maadaama oo ay ka dhex muuqdaan xildhibaanada tiro door ah oo dhallinyaro mutacallimiina, kuna yimid saluugii ummaddu ka tirsanaysay kuwii iyaga ka horreeyey. Waxaana la filayay inay horseed u noqdaan isbeddelsan oo wax ka tara duruufaha ku geedaaman dadkii iyaga soo doortay. Hannaankii quruxda badnaa ee doorashadu u dhacday, kana badbaaday faragelimihii hore ee looga bartay, waxay dalka iyo dadkaba u soo jiiday sumcad wanaagsan. Waxaanay taariikhdu u xusi doontaa madaxweyne Muuse Biixi hammigiisa ahaa inuu dalkani helo golo hufan, dadkuna helaan xaqooda ay u soo doortaan cidday u gartaan munaasib. Madaxweyne Muuse waxa uu ka mid ahaa haldoorkii dalkani soo halgamay, haddii uu nasiibkiisu siiyey in ummaddiisu ku abaalmariso hogaamintooda, waxaa laga filayaa maadaama uu yahay cidda maanta midida daabkeeda haysa inuu la xajeclo muujiyo iyo hami weyn oo ah sidii uu ugu dhisi lahaa dalka iyo dadka, kana horumarin lahaa dantiisa gole dhaxalgala. Mudane madaxweyne, waxa ay dadkaagu u ooman yihiin cid qabyaaladda iyo kala qoqoobka dhexdooda ka saarta, cid la dagaalanta musuqa iyo eexda, cid u ababisa una jeexda jid maamul iyo nidaam daah furan.
تاسو أه وديقاد قرة اللغو غاري كرو كان ميردالين كران إنو دلكو هلو غلو وكيلو أو منان تيسا كوات تهي دانتا قرنك سينيات سامي إيو من نمو كوچرتانا مدح بناني حلكو دو قودان كران مدان مدحوين إفا فالها إيغم موغدا لولانكا شرقودونكا غلاها وكيلا وحاو ويتوسايا او دروس اح إن آنو راد كيس إي عرب تيسا دان بواناكساني ما داما لنا عيادة إسهايا إدي قولي ستبا أي أرهن تاني داو علوس أغي ستي هيبدي ودا چيركي إيو قبكي حلبان نماد حلبان نظر شعبيينا كوبيريسو هنغو مركي أركان أما مقلان أراهو يفعي له وقادم واكو نغضي رجدو مدن مدحوين يدو أي حبونيد إن حكومة أي حسبيد أي قولها كو احترامان حقي سدور الشادة شرقودون كود حدنا لولان كأدقي وحاو داليا كو شخصين إيا قولة دفايس إسكو قوشيرا ما داما تيرادا كالفرد دا أي نغون كرتوك وآدي آد إسكو قدو قنعنا آني كوة دوران ميل مدانا مدحوين وحاي سومالي لين مرر بادن كسو عانا ماشي داقن كالحة جعلاد إيا إسو تناسلك أولوغو مجرد وحا آن كوغولة تلين لها إن آد مانتي حاري قدب عيسو و آد معارض كأواتنا سوشو شرقو دونك وحان آمين سنهاي شرف كرامو يكرمو يه إن وحكا عقا حماني تناسل كآد مانتي قادتا آديغا او ديب اسو عيلين يه كرامة دي يه من نما دي حلبان ندا كلا إردووي لغي أبو حد وحا او إلالين يه مريه دورشادا iyo sumcadii aan ka helnay caalamka qarankaaga oo aad isku dhul dhigtaa ma ahan fulinimo mana ahan guldarro mana ahan in laga adkaaday balse waxa ay muujinaysaa odaynimo waxayna wax u taraysaa mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo hoggaanimadaada dambe وحين مقدّي كسر إسا، وذا شقينتي سدّت حسبي إي أمدي أقعد دور الشدة، والنيد ونعكسن قوة ضررته. مدنى، حسوسه حديث كي النبي جنسو بنا عليه سلامة وسلام إن حركيسو أها إن أنا حوجة يا أتكانتو أهين عدة كسهر شدة أو أدلجده. بل سأي تهي إن النفط هذا حكم يسوه ووحد حكم ينسى أن نغطى دنت هذا يدلك دنتيس دنت دلك إن نغطى إنت صومال لنشعل وحكاسو قيان رواق أي كحسلان رواق أي كو قيميان رواق أي أو أركان إن دلك هوري أصعد حلبان هذا شرفت مدن إيغانا وحان حسوسينيا إن دارتا إن الداعد ويهين دل كود إيا دد كود وكهر ريسو قبيالد إيا أعوذين تا مشرح إيا داعد نمدى حسبك أي كسو جيدا وحانا لغفل إيا رجا كدوان رجوين مدمدو للي إمرو ريسو مري وضياش حسبية ده قامين إيا وحان كبرارو چين إيا إن إيا كون لن كودا ka qaatan de cinta jawiga maanta taagan gudashada waajibaadka ka saaran xasiloonida siyaasadeed ee dalkan sabool ku ragaadiyay iyo maamul xumid waxaan jeclaan lahaa golahan markay wada faristaan inaanay u kala fariisan kuwa kala adkaaday ay u faristaan kuwa wada adkaaday
waxaan jeclaan lahaa doorashadu markay dhacdo inaan madaxweynaha iyo ciro iyo faysal midna isku arag inuu ka adkaaday ka kale ay isku arkaan inay wada adkaadaan mar haddii dalkii adkaaday mar haddaad abuurteen jawi iyo gole dalka uu dareeray malaha waxaad aan ilowday hadalkii maalintaas inta aan noolahay dalkan waxa iga galay hanti waqti nolol wax walba iga galay waana dalkan ku noolaa ubad wanaagsanna aan rabo inaan kaga tago ummahan kuwaan dhalay ee waa ubadka dalkeenna oo dhan marka waxaan maalintaa idhi intaan noolahay waxaan noqonayaa oday kaalinta iga aadan talada dalkiis aan ka harin marna xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo deg deg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group